بسم الله الرحمن الرحيم وسبتي لبدا بشا مارش سنتك لبكن لباتن يا افر او كوبيغان كوبي لباتن كبشا شعبان سنتك كن افر بقول افرتن يشن تاريخ الهجريه ما نبا لحية تبان كن او اسكري او كمده عيدا كاسرائيل اي كودنتان دغالك غزه ما سيكتشره ان اي كمديهن بقولال اسكري او هيستد لشده مريكانكا فرانسيسكا انجريسكا يغلب تريانيكا إسرائيل محي كتري لمشادة أسكارتان إنتا سيلعين ميسا واحد جيرا قرشا لغو قرينة يو لمشادة أسكارتا إسرائيل دقالك واربحين يفلقين أهرمها ريكو آدن أيين كل فقوري دورنا قايبتا دنبئي برامجك إيه حبين تفلقين تا واركا كلانا واحا كمدا قوتوين كسرائي القدس وشاعيه إن أي سوري دين ميت كمدا دياردها إسرائيل قزا دقال عرس يدقي عن أيا الصعودة وامارتي بقولي افرتن يسديداد او دغالا بان اي سودان اسرائيل او سي اسكسو هرجيدا اوغا هادشاي فالكي لوغو تلماماي حسوقه اي عيدكيدا اي كولاهيان فلسطينيين تا غرغار كاسوغيساي بارينمدي خميستي وراركان يوليبا وراركال او فافاسن ايان ايدي كوغو سو غدبينينا وحاينو كوبلاابينا غزا هلكاس او مارتي بقولي افرتن يسديداد دغالا بان اي كاسوونايان وحينو سو سعودة وربحنا كو سابسان قوتويك القسام يسراهي القدس أو ركال دون سو ساري يوريبا قسارها الدغالكن سيدو كلا وحينو ايجي دوننا غيريدا فلسطينيين تا اوكررتي لكن اينو كوهر مرنو معلوماتك او قدن بيه فرمها هوري اي الدغالك دغالك حو جيسا ايا ساكي الى اي مانتي وحاو كسعودة خان يونس يوريبا الزيتون او كمدا برتمها امريكا قزة halkaasii oo maalmihii la soo dhaafay dagaalo badan ay ka socdeen macluumaadka ugu dambeeyay ee dagaaladan waxay sheegayaan in xoogageyska caabita falastiiniintu ay jilibka u laabeen ciidamada Israa'iil ee duulanka iyadoo dagaalo badan lagu soo ramay inay socdeen saacadihii la soo dhaafay ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan qasaaraha ciidankooda soo gaaray marka laga ay shaaciyeen in shan askari dagaaladu ugu dambeeyay ay kaga dhaawacmeen waxaana ka mid ah saraakiil hadaba warak imika dhanka ka soo baxay xogagiska caabita falastiiniinta waxa ka mid ah guutooyinka saraayii al-Qudus ee garabka hubaysan ama garabka military ee jihadul islaami ayaa waxay sheegeen in ay ku soo rideen jabaliya mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil diyaaradan oo lagu sheegay inay tahay Hormes sagaal boqol ay wax la sheegay in lagu soo riday deegaanka Beitalaxia iyadoo al-Qudusna ay sheegeen in diyaaradan ay soo rideen dhinaca kale saraayii al-Qudus war ay soo saartay gaar ahaan muuqaal video ay waxa ka muuqanaya in ay baagsadeen goob ciidanka Israa'iil ay ku ahaayeen xarun military oo ka mid ah jabaliya oo dhacday waqooyiga Mareykanka Gaza goobtan oo lagu magacaabo qalbaat 22 waxay sheegeen in ay ku baxsadeen qoryaha loo yaqaan 107 oo ah gantaalada la haago bayay macluumaadkan waa macluumaadka ugu dambeeya ee saraayii al-Qudus dhinaca kale al-Qasam ayaa war kooban oo barta telegramka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in dagaalo badan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil macluumaad dheeraad ah dabcan waxaan ku sugeynaa ilaa iyo maanta galay ka dambe way military Israa'iil warka soo baxay iyaguna waxay sheeganayaan in toobariye ka tirsan dagaalyahanada falastiiniinta ay ku dileen hawlgallo kala duwan oo ka dhacay Mareykanka Gaza 24 saac ay la soo dhaafay sidaasi waxa sheegay avian military oo u hadlay ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Afishai Adre oo warkan ku soo qoray barta X oo markii hore loo yaqiin Telegramka waxa uu sheegay inay ka mid yihiin 20 dagaalyahanada falastiiniinta oo lagu dilay dagaal ka dhacay bartamaha Mareykanka qase gaar ahaan deegaanka liirada Ramal dhinaca kale sidaad wararkan kula socoteen saacadihii la soo dhaafay maalinimadii khamiistii Israa'iil waxaa lagu eedeeyay in xasuuq ay ka geysatay waqooyiga Mareykanka qase kadib markii ay laysay dad falastiiniyiina oo sugayay gargaar Israa'iil siyaabo kala duwan ayay hadaba arintan uga hadashay aabaarin weyn ayaana arintan caalamka Israa'iil kaga timid gaar ahaan marka la eego meel ay ku dhinteen 110 qof ilaa 800 qofna ay ku dhaawacmeen waa dadkii sugayay gargaarka hadaba waxa la yaab leh in Israa'iil ay qaratay markii hore warkan
ان افينكا ان حكومه اسرائيل ايلون ليفي ايا برتا اكس وحو سو دغاي ورو كو شيغانيو ان عيدك اسرائيل اي وير اي توكتين داتكاسي ايغو الىالينايي ان غاديتكي ودي غرغاركا waxaan markaas u leeyahay sida bartiista twitter ku soo qoray ama ekis ninkan ayaa afayanka waa xukuumadda israa'il in dadkan ay ku soo qamaameen ciidanka kadibna ciidanku ay iska caabiyeen sidaasina toogashada ay ku dhacday dadkan ay ku dhinteen laakiin warkaas markii uu soo dhigay barti ekis isla markii uu ka tirtiray haddana wuxuu soo dhigay in war kale oo ku leeyahay dadkan ayaga isjiiray hashinka ku caarareen marka way isbuurteen way istartareen haddana ayada warkaas uu jiro aya waxa soo baxay warar kala duwan oo laga helayo hay'adaha gargaarka oo ay ka mid tahay qaramada midoobay iyo kuwa kale arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya waxay leeyihiin waxaanu booqanay isbitaalka kala duwan oo lageeyay dadkii dhaawac ahaa waxana ay sheegeen qubaradan madaxa banaan ilaa iyo 200 oo qof in ay ku dhaawacmeen rasaas Israa'il maxay lahayd dadkan waa isbuurteen ama waa isjiireen iyaga raashinka ku cararaya دوني مركز إني راشيكا بوبان لكن داتي وحالة سو عركي إن الرساس أي كتها لشيركو دا سودو كلا إسرائيل إني لو عالينا يسوحا كلو كمي دا وحي ليهين مر عوغيس كعابيتا فلسطينيين تا أيها الرساس دات كان كفري لكن وحال صوبح يباغية كلا دون وكو أعدن إن بارتان لغو سمي أرنتان وانو صوانا معلومات كأرنتان سيكو سابسن غيب دبلوماسية دا لكن waxaan ku soconayna wararka dhanka qasaaraha falastiiniinta saacadihii la soo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeymo ba'an ka geystay qaybo kala duwan oo ka mid ah Mareykanka Gaza waxaana lagu soo waramayaa in qaybahaasi ay ka kooban yihiin dhanka koonfurta Mareykanka Gaza oo ah Khan Yunis Rafah ayaa sidoo kale ka mid ah sidoo kale duqeymahan waxay ka dhaceen bartamaha Mareykanka Gaza Al-Zaytun ayaa sidoo kale ka mid ah hadaba geerida falastiiniinta ayaa kordhisa saacadihii la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka ee falastiiniinta ee Gaza war ay soo saartay waxay sheegtay in 10 xasuuq Israa'il ay geysatay 24 saacadii la soo dhaafay waxa ku geeriyooday 92 qof 156 qofna way ku dhinteen tani waxa ka bacna tahay marka in geerida falastiiniinta tan iyo 7 Oktoobar 2023 ay marayso imika 3320 qof oo geeriyooday dhaawac imika waxa uu maraya 7533 qof dadkan kuma jiraan dadka la ayahay raqiy ruux meel ay ku sugan yihiin iyo waliba dadka la aaminsan inay ku hoos jiraan burburka guryaha dumay oo la leeyahay kumaan kun ayaa ku hoos jirta waaye marka laga tago marka dagaalka anagoo eegayna wararka dhanka diblomaasiyadda waxa soo baxay warar ku saabsan in magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar ay ka bilaabo doonaan wada hadalo kale oo wada xajoodka oo ku aadan siideynta maxabiista ee si dagaalka lagu joojin lahaa Mareykanka ayaa aad u daneeyay arintaasi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden hore waxa uu sheegay in maalinta Isniinta oo birmaha Britanba la filayay in dagaalku uu joogsado laakiin isagoo ka hadlay arintan mar la weydiiyey wuxuu yiri dagaal baa socda laakiin ma u maleeynaayo Isniinta dagaalku uu joogsanayo marka waxa la weydiiyey dagaalkan goorba la filaya Mareykanka inay joojin karaan iyo qorshaha socda wuxuu leeyahay marka waxa rajaynayaa Ramadaanka intuu sadalan ka hor dagaalka in xal loo helo hadaba magaalada Qaahira ayaa waxa la leeyahay waxa gaaray wafdi ka socda ururka Hamas iyo wali wafdi kale oo ka socda dhanka Israa'il waxa la filayaa bari oo xad ah halkaas in ay ka bilowdaan wada hadalada Israa'il cadaadis way bala saaraya barnaamijyo balaaran baa ka socda gudaha Israa'il shalay waxa wararkan ku jirtay in xitaa safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Israa'il dad badan baxay halkaas intay tageen ay toos ula hadlayaan Mareykanka iyo madaxweyne Biden oo leeyihiin dadkan soo daa ka qayb qaad in la soo daayo dadkan la ka haysto waa ehelada dadkooda lagu haysto Mareykanka Qasa marka waxay leeyihiin waxaan dalbanaynaa in la soo daayo dadka la haysto way hadaba haddii dib ugu laabano warkii ku saabsanaa dadkii qamista Israa'il la sheegayna ku xasuuqday waqooyiga Mareykanka Qasa ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ururka midowga Yurub Joseph Borrell ayaa waxa uu leeyahay Israa'il dadka shicibka ayay baagsanaysa si ay isku daydo in dadka lagu horjoogsado cuntada waxaan dalbanaynaa uu leeyahay baaritaan caalami ah oo dhexdhexaad ah oo loo helo dadkii murugada lahayd ee ay ku dhinteen dadka ka badan 100 qof ee isku dayay inay cunto ka helaan Mareykanka Gaza
إسرائيل مسؤوليت بكاس عالم بيوري إن أي قادو قانون دا عالميقة يني إحترامته قانون عالميقة يكو أعدن إلالين تا غرغارك دادك غزاء لوف إذن أيو مسؤوليت بكاس عالم بوليه وجوسيب بوريل إن أكلا واحد صوبة هيا باقية كل دوان وكو أعدن إن بارتان لغو سمعيه وحيد عاي قميستي فرانسيسك أيا كميدا ودمدا سويتشي دينية مركز لغتا ودمدا مسلمين تاي ودمدا عالمك ودمدا بدان إسبينو كلا أيا كميدا وحليه هاي وحيد عاي قميستي وإن بارتان عالمي لغو سمعيه ماشا وحا كان عاي حسوق أيا قاركود داتك عيليين حماس أيانا كميدا دانتا قلبيت بين إيجينا نروكا فلسطينيين تا إسرائيل حوق كوهيساتو أوروكا محابيستا فلسطينيين تا أيا وحا وشيغي إن إذاك إسرائيل maanti oo kaliya 10 qof ay ka qabqabteen data galbeed ururku waxa uu sheegayaa in tani ay ka macna tahay inay kordhayso dadka laga qabanayo data galbeed ilaa iyo 7 October 7305 qof ayaa laga qabtay marka qasab oo Israa'il ay qabqabtay sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta ururka maxabiista ee Falastiiniyiinta haatan waxaanu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qubarada dhanka militaryga dhanka istaraatiijiyadda ciidanka arimaha diblomaasiyadda siyaasadda iyo waliba sirdoonka xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa madhabba in 15,000 oo askari in ka badan Israa'il dagaalka qasa uu kaga dhintay Israa'il dabcan tiro intaas ka yar ayay sheegtay had iyo goor ah laakiin warbixintan waxaan idin kugu soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah iyo xog xasaasi ah oo sheegaysa in askar ku dhow 16,000 oo askari oo waliba ay ka mid yihiin Mareykanka qaar dhasha Mareykanka haysta Ingiriiska Talyaaniga Faransiiska dagaalka Gaza ay ku geeriyoodeen hadoo macluumaadkan waxa sheegay oo soo gudbiyay qabiirka arimaha dhanka ciidamada General Vais al-Duwari oo u dhashay wadanka Urdun isla markaasna telefishinka Aljazeera ee barnaamijada dagaalkan Gaza u taxliinaya iyo falqaynta ka sameeya arimaha military marka wuxuu leeyahay inkastoo afayanka military ga Israa'il Daniel Hagari uu sheegayo tirada askarta Israa'il in aysan ka badnayn dhowr boqol laakiin haddana isagu u helaya macluumaad kala duwan oo sheegaya in ilaa iyo 16,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'il ay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda Mareykanka Qasa. Qabiirku wuxuu soo xiganayaa xogga ay baahiyeen warbaahinta waddanka Israa'il. Wuxuu leeyahay in kastoo afayanka Israa'il uu sheegayo in 204 askari ay kaga dhinteen dagaalka ka socda Mareykanka Qasa, waa dagaalka dhanka markuu bilowday October dhamaadkeedii, isla markaasna ay ka dhaawacmeen 1,400. Haddana wuxuu leeyahay wargeyska liyaado yaadiyot ahna oo Israa'il ka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in military Israa'il gaar ahaan abandulaha ciidanka Israa'il uu dalbanayo si degdeg ah in uu u helo ilaa iyo 14,500 oo askari oo lagu xoojiyay dagaalka ka socda Mareykanka Qasa. Qabiirkan oo ka hadlay barnaamijka taxliilka dagaalka ama falqaynta dagaalka ee telefishinka Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in xogaha uu helayo oo warbaahinta Israa'il uu ka helay ay sheegayaan in geerida askarta Israa'il imika ay marayso 15,936 askari dhalasho qaarkood waxay haysteen buu ku leeyahay wadamo kala duwan dabcan Israa'iliinta si aad la socotaan ayagoo Israa'il u dhashay bay haddana waxay haysteen dhalasho wadamo kala duwan marka qabiirku wuxuu leeyahay xogtu waxay ii sheegaysaa in ay ka mid yihiin 1,320 haysta dhalashada Mareykanka iyo Israa'il 930 dhalashada Faransiiska iyo Israa'il haysta 79 dhalashada Britain haysta iyo dhalashada Israa'il sidoo kale waxa uu leeyahay 46 ayagoo dhalashada Talyaaniga haysta ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi qabiirka arimaha militaryga waxa uu leeyahay waxaan rumaysanahay buu yiri codsiga kasoo baxay abaanduulaha ciidanka Israa'il Herza Halevi ee ku aadan in loo baahan yahay 14,500 oo saraakiil iyo askar in si degdeg ah loo helo in ay tahay mid macquul ah isla markaasna ay tani muujinaysa in geerida askartu ay ka badan tahay dhowrka boqol ee la sheegayo qabiirku sidoo kale waxa uu leeyahay dagaalka ka socda xaafadda la yiraahdo Al Zaytun ee ka socda Mareykanka Qasa ciidanka Israa'il
halkaas waxa ka soo gaaray buuleeyahay qasaar aad u ballaaran waxana ay timid buuleey arintani iyadoo ciidamo badan laga saaray mareykanka qasa ama qaar kood la geeyay dureedka mareykanka qasa waxana muuqato leeyahay is guuldarro ku aadan isku day Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato xaafadda leeyahay Al-Zaytun waxa kale uu leeyahay hore waxaynu aragnay dhibaatooyin caynkan oo kale inay ka dhacaan mareykanka qasa oo ciidanka Israa'iil dhowr mar furmo kale doonayo isku day inay qabsadaan laakiin ay u suurtagal weeyday hadalkan qabiilka u jeedinaya ayaa waxa ku soo beegmaya iyadoo saacadii ugu dambeeyay militariga Israa'iil ay qirteen in shan askari waa shan saraakiil iyo askari isku jirta ay kaga dhaawacmeen dagaalka qasa 24 saac ee la soo dhaafay ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan macluumaadkan laga helayo warbaahinta Israa'iil oo khabiirku u soo xigeenaya inaguna aynu soo xigeenayno ee ku saabsan geeridan intaas ilceed laakiin khabiirku dabcan waa nin khabiir arrimaha militariga in muddo ku soo jiray inkastoo hadda howlgab uu yahay laakiin warka ku saabsan in ku dhawaad 16,000 askari ay ka geeriyeen Israa'iil dagaalka ka socda mareykanka qasa waa arrin wax la leeyahay dareenkeeda leh waxana ay kordhin kartaa horeyska iminka ka jiray gudaha Israa'iil oo ra'iisul wasaaraha haysta haddii xogtan la ogaado inay noqon karto markaasi mid culays ku korin karta ra'iisul wasaaraha Netanyahu oo haatan culays ba'an u saaran yahay kan imaanayo qoysaska dadkooda lagu haysto mareykanka qasa marka isha ayayna ku hayn doonaa sida Israa'iil arrintan uga jawaabi doonta maxayse ka macna tahay 16,000 askari oo qaarkood ay haystaan dhalashooyinka wadamadaasi inay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda mareykanka qasa macluumaadkan wuxuu ku soo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aad la idmo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.